قردرية مركي قار اللولمان قوشة وحا إسكالي تي أي قدد إسكو قرب يهين تي أي قدد إسكو دو يهين حبا قرطالي مركا قرطاسي وحا ينقونا يسابو لي هاي قردنا حكاها تي أي قدد هو يحنس وحتى هاي أرور هولي وراح صوب حيسيو أفريو تمنات إلى إسكا ينوركو مكان لقاقيو أصلا قاد داوو ميل أي إيقا هاي ستا أهد إيقا ستا أبوان كان أغشي كيي هاي هل كاوا إيقا هاي ستا بل إيقا دحال البنكيري إيقا دحال وي أنا هاليا ها بل إسكو أهد بنكيري أنا حوليو حالات كعد حنمو يجعي الحكتي هين حرمة دقور يورك حالين حدي وحيسي أراك تدادي حقلي يدي مدح شوت كلا حمدي قاقر حضادك وحسيلي حيدتك يوسف بان عدك حيقين حلا وجدين كأن حقنيو حرير تلا داواداتهاي akhyaarta hawada naga daawanaysay halkani waa Maal TV waa mar kale iyo barnaamijkeena deexasho barnaamijkeena deexasho maanta uu ka duwan yahay barnaamijyadii hore waxa noogu martaya xidigta caanka ah ee kooxda deegan waa heesa mako maxamed yusuf oo ku magac dheer maka deegan maka deegan hadii aan dib idin xasuusiyo waxa ay ka mid ahayd fanaaniinta kooxda deegan ee ka dhisnaan jirtay dalka Djibouti ee maka deegan waa fanaanadii ugu da'da yarayd ee ka heesaysay shirkii lagu soo dhisay dawladdi ugu horeysay ee ku meel gaarka ahayd ee Soomaaliya taasi oo lagu soo dhisay magaalada Carta ee wadanka Djibouti mako ku soo dhawow telefishanka Maal TV ku soo dhawow wadankaagii labaad ee Soomaaliland ku soo dhawow magaalada Hargeysa waan ku dhawahay xasan waan ku dhawahay waan joogaa wadankaagii labaad ee Soomaaliland waan ku dhawahay sidoo kale mako heesaha ay qaado oo intooda badan uu alifay ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye أبوان كيني محمد سعيد أفكورية هيسي هيدا هدان دبي دين حسوسية وحاكم دا هدان نقول لها أبح أكتا دان كبحي لها أكتا إذا كوين دا لا وجه دين كأن حقانيو حرير تلا داوضات بل مكو مركا أغوه الرئيسة مقا عن مكا ديغان هالكو كاسور راعي والله ما كعصي ما كان كوحدة ديجا أنا كبيري أيو أنا عضو دتك وقبدي إنه قبطه ما كعصي ما كعصي هو قبطي ما كع أباه اللي ما يقنا ومن كديجا ما الله يقنا ما كعاد دتك يبقى أنا وقبدي كوحدة يقدر أنا يقبطه ما كعصي ما كع ما مركي كوحدة ديجا الأساسي أيات كم ده هيد دتك وجهري يي لغو أساسي والله كوح ديجان كل كهرباء واحد كوح متشاء إن إسكاش يدا وفنانين وين نو يرتا هسان فنانين توي لكن مركي كوح فنانين أو هستا أي رتا هذا تكو ريانها ما كو هرجيسة ما مركي كوجه ريسة مي ومركي لبعض لبعضن سنة كهر أي أيقظ دم بس لبعضن سنة كهر أيان إمدي ونجوجي مدبلة ما أتي يجو حكتة. لبعض سنة كهر ومركي كوحدة ديجان أي رواية دودي. ها ها لبكون يا أفرتي. واي هاي. هرجيسة محد نو ودا ما كوي. هرجيسة أنا إم بدن كرهجي أنا قلت تلاجلي لا يحس بان ودا هس أنا قلت تلاجلي إنسان تقوله هو جا. سديدي طبعا كمي. سديدي طبعا كمي. هاي. يه هس ودن كا دي. waxa uu ku leeyahay khayraadkiisa ama sadee aan adu waxa uu aan ku yahay ka sheekeynaysa quruxda wadanka dalxiiska wax dhama ka sheekeynaysa yaan wada marka waxa jirta hees
dhawaan uu lagu dhiibay oo dhawaan daawaha laga soo qaaday oo iyadana aad ugu tala gashay magaalada Hargeysa hadaan khaldanay waa sax waxaynu ku horeyn doonaa heesta magaalada Hargeysa aad u qaadayso wax naga maqashi bila miis heesta wax weeyaan horta waxaan ku hambalyeynayaa abwaankii Samiye Umar Cayriye oo leh midaha iyo laxankaba Umar Ismaaciil Cali yaale waan ku hambalyeynayaa sida degdega ah ee wadankan uu yimiday uu heesta iigu dhiibay aan aad noogu faraxsanahay waan ku hambalyeynayaa iyo misisiyaangii miisiga lahaa Ilyas Idris Caynaan waan hambalyeynayaa heeskan waxa uu ka bilaabmayaa ciir ciirka heegada ciidhiga daruuraha aad hor isku ogiyo afkaaga caano lo'aad lagu qabay ayaanu kuleenahay waa yahay mako imise heesood baad qaadaa wallaahi heesahu ruwaado inta aan ku dhigo oo ay ruwaado badan ma soo matelay oo de silsilada inta shuuyada iyo waxa ma kaba ma tirin karayaba inta boqol iyo wax way gaadhayaan heesahaaga makay aad soo qaaday ma xasuusataa hees aad is leedahay qiso jacayla oo ama adiga kugu dhacday ama abwaankii sameeyey ku dhacday oo laga alifay waan xasuustaa waxaa ka mid ah hees leedahay imaamkii jacaylkuba tuji adiga weeye tuji adiga weeye tuji adiga weeye bal qisada jacaylka ah siday kuugu dhacday iyo wixii kaa soo maray naga yara dabage wallahi qisadaasi anaa igu dhacday waaye markaa meel ay iga haysatay aad iga haysatan abwaankan uga sheekeeyey haye halkaa ba iga haysata bal iga dhaxadal baan kiri iga dhaxal waayo hadlaya ha bal isku eeg baan kiri waaye marka hees kooriskiiga la yiraahdo imaamkii jacaylku tuji adiga weeye ayay maxay iga sameeyay abwaanku kuma aha abwaanku waa abwaan Cali Idris baa la yiraahdaa Cali Idris Qeyre ha yaa la yiraahdaa waa Rejabuuti ha waa Rejabuuti waa abwaanada heesahayga inta u badan leh isaga iyo afguriye akaas waxaa jirta makay hees la yiraahdo ducab duca aaba ii loog ha erayadeeda yaa leh abwaanka iminkan ku sheegay abwaan Cali Idris Qeyre yaa leh erayada laxankana waxaa khaliif cabdillaahi miisigana waxaa leh sacad muuse markaa abwaanku sida heesta ka muuqata wuxuu leeyahay adigaa leh aabo ii duce markaa wallaahiwaad bahayd aabahay wuxuu ila doonayaa lacag aabahay lacag luhaa cabdiraxmaan bufte iyuu ahaa aabahay haye marka lacag buu lahaa cabdiraxmaan bifta wuu inala joogaa iyuu ahaa haye lacag buu lahaa haye marka isagu meel dheer buu ila hiigsanayay waaye anna waxaan nin iska erdeeda iskaar nolol iska daciifa ku jira ayaan jeclaaday haye marka wuxuu iga leeyahay haddaad kaa doonatidba kaa haddaad doonaysid ka beereena ilaaliyaba waan kuu dhisay wuu iga leeyahay ka beereena ilaaliya beerta inoo inooga shaqeeyaba way waan kugu dhisi ruwaada magaceed ruwaad waxa la juxo haa inuu jiro juxayaa ka dhaadhicin ayadoo abwaanka Cali Idris un baa lahaa markaad meedabad kaada doonaysid nolosha daciifka ku jira de ka beerta inoo ilaaliyaba waan kugu dhisi iyo aninkaaba iga haysataaye de ii duce waan kartay waxaa jirta hees aad wada qaadaan waxaan u malaynayaa inuu xasan wada yahay haddaana khaldanayn oo aad ku foorjo oo daadisa heestaasina ma ruwaayad bay ku jirtay heestaas waxay ku jirtay shuu googoos ayay ku jirtay qisad ruwaada kumay jirin shuu aan dhignay ayay ku jirtay ereyadeeda wax ma ka xasuusataa inta bejkaaga waxa weeyaan tii kugu gashaba gartu waa gadii guurkii waqtigan isna wuxuu iga leeyahay iga soo godo gaduwaa gadii guurkiiyo wakhtiga buu iga leeyahay hees iyadana aad wada qaadaan nuur daalacay xalaawo jidiinka la mariyo iyo xalaawo jidiinka aan xaginiyo xariirta la daawadaata ruwaada juxo bay ku jirtay waa ninkaas
iska nolosha daciifka ku jira heesta aan ku jeclaado weeyaan aan isku jeclaanayno marka heeska aan baka isbarana isku qaadayna hadeedna waa ka dad ducaa bay lug iyo waxa ka sii dambeeyeen marka ninkan aad jeclaatay aad heesta wada qaadaysaan isagu waa ninka danyarta dabaqada hoose ku nool aan waxa ku noolahay dabaqad sare waa yahay mako muddo soddon sano ku dhow ayaad fanka ku jirtay khibrad soddon sano ah oo dhinaca fanka ah ayaad wadataa bal maanta waxaad noo sharaxdaa bulshada afka soomaaliga ku hadasha aad u faahfaahisaa fankii hore sidii lagu soo geli jiray siduu ahaan jiray iyo fanka iminku siduu yahay ee uu biyo dhacay wallaahi xasan waa su-aal muhiim weyn waay marka fankii hore iyo fankan isku difeerans maaha iskuma dhowo waay markan fankii hore heesihii hore markaan dhegaystaanu inaan wax ku heesilaan iskuma qaato way ka murti badnaayeen waa islahaayeen laxanka miisiga iyo waxaa islahaa codka qofka qaaday oo aada bay iskugu dheeli tirnaayeen markaa heesaha hore aan fanaaniintii hore aan dhegaysto heesaha waxaan qaadayni ma jirto waxba kama jiraan ta kale fanku wuxuu ahaa adayg baa lagu gelayay fanka anugu abwaanin waaweyn sida ay iga sheekeeyeen fanaanka aan qaraami ku heysin maba gelaynba fanka sida abwaanin waaweyn ay iga sheekeeyeen fanaanka waxaa itixaanka lagaga qaadi jiray hees qaraamiya hees qaraamiyana waad sheegiya tuqaaciyana kuwa iminka kuma qaadayaan hees qaaciyana kuma qaadayaan marka aad buu adkaa iminka waa la iska galaawn iminka wallahi fudud yahay aada buu fudud yahay malaha waqtiga la saairaan odhan lahaa dadka iminka hadday waqtiyo qaarkood sidan jiri lahayd lama galan kareenba fanka marka iskuma dhowo iskuma dhowo bal makoy fanaaniintii hore fanaaniintii hore heesahooda yaad aada u jeceshahay inaad qaado wallaahi fanaaniinta hore walan waa wada jeclaa horta rag iyo dumarba waan jeclaa laakiin badanka waxaan heesaa aan fanka ku galay ka mid ahaa oo fanaanadaas ahayd maandeeq maandeeq faaduma cabdilaahi kaahin maandeeq iyo fanaanadii kale allah naxariistee amed faaduma axmed dimbiil khadra daahir way badnaayeen fanaaniintan heesaha ugu galeen aada u jeclaa in soo ceshan jiray mar walba aan xafidi jiray laba heesoodoo aad aada u jeceshahay bilaa miisig noogu luuqee heesaha fanaaniinta ka mid a haa fanaaniintaa hore wallaahi waxaa ka mid ahayd faaduma axmed ragga kan ka eegto waxaa tahay aroor hore qorax soo baxaysiyo afar iyo tobnaad ilayska iyo nuurko makaamaynigaagiyo aslagada daawado wallaahi aad baan u jeclaa heesaha ka mid ahay aad aada iyo aad waxaa aan jeclaa aniga oon guweynayn weli guud kalay dabin adaa ila soo galay jacaylka haddaan kaa godoomay awaadii aad iyo aad mako marka aad masraxa istaagto ee aad heesayseed mikrofoonka qaadato ee hees dareen la aad qaadayso dareenkaagu siduu noqdaa horta wallaahi anugu waxaan horta anugu isku fiicannahay xagga jacaylka iskuma fiicin haddaan isfaaninayn laakiin xagga foorjadan aada isugu fiicannahay waa jiboota xagga foorjadan aada isugu fiicannahay de sida ay tahay qisadu tahay unbaan lahay unbaan iska dhaadhiciya aadiylaakiin jacaylka waa lagaga fiican yahay aad iyo aad marka waxaa jirta hees uu af guriye sameeyey oo beijkaaga haddii gartu garsoor iyo wax ka hadlaysay oo qiso dhaba ka hadlaysa ereyada beijkaaga balna naxasuus wallaahi heeskaas wuxuu ahaa rawaadii biyo hoostood jacayl lagu beer biyo hoostood jacayl lagu beer waxaa lahaa abwaanka siciid af guriye
وحيريتو كاملة هاي غردرية مركي غار اللولمان غوشة وحا اسكالي تي اي قدد اسكو غربيهين تي اي قدد اسكو دويهين وبا غرطالي مركا غرطاسي وحاي نقونا يسابولي هاي حاجة حفلات بقى بس كوفي عنا هي وحن جعلها إنا سياحة في ذم جعلي بقى إنه من لحن يهرف ديان أدوك جعلها ولي بقى وإيه رجوي شيء على قبته تد ويجران دوب تا صاحة في ذا أنا ولا يمجعلي صح وحن جعلها من لحن كو إنه يل إلى جوجا بقى ويجوا دول سماء بقى إنه جوجا لحن أدب ساس كوفي عنا وكس ولكن أضيق وبدل تل أكبا أي أي لك ولنتا والله واحد دبا كلامك كل ما حفلات أدب بس وفي عنا واحد دبا كما يركن إم سر وايد أدب إن كسوق يبقى هذا تي تلستود أخر وايد هو واحد كل لين قوس إيو قصة سلسلة بيراهين سد بيرنت وحيرين سلسلة وارواد أدم waar waad dadan waxa ka sagaal ruwaadood banka soo qayb galay way silada way sagaal ka ruwaadood magacooda hadaan ku taafsado mid waxa ay jacayl ku furdaan ismaale baa igu horeeyay furdaan ismaale aan waxa igu xigtay aashaqo inuu jiro juxaya ka dhaadhicin way waxa igu xigtay afrikay shar iyo khair afrikay shar iyo khair afrikay shar iyo khair mushiidaad wax kala garan مشيداد وحكرا كران كران يوم القيامة هاد وحفها وحاك لو إيجو هيكتي إلا حاوي آذن محروبين شعيلك محروبين شعيلك واي وحاك لو إيجو هيكتي قلن جيق وروح ذا نكي أو قلما لسين هل كيد كي قد شرتي تا وحانا حديقة دلوات أبوان علي قاب علي دريعي قال حربي بان لدقنا وحاك لو إيجو هيكتي دوميرا رواد وقت على جلي دين إلكتريا مركي أيش كسر دوشي جبوتي جبوتي دوميرا وحي هاي سجالية سجاش لا هي لا بكون يستديتي لا بكون يستديتي وحى يقول حكتي وحى يقول حكتي ما ضحي عنده سيدا حدنا ما أركان السجع ما ضحي عنده سيدا حدنا ما أركان السجع waxa igu dambeeyay heel walaal ruwaad heel walaal leeyahay iyo sagaal ka ruwaadood baan ka soo qayb galay inta heel walaal waxa loogu tala galay ciidamada bariga jooga waaye mako inta soo ruwaayadood ma Jabuuti dhexdeed un baad ku matasheen mise wadamo kale la kala geegay wallahi inta badan Jabuuti dhexdeed ku matalay laba un baan midna keenay Soomaaliland haye laba kun iyo afarti ilaa xawi aad u xoroobin jacaylku waa keenay laba kun iyo koodiina jacaylku furdaan isma galaan yaban yaban baan soo dhignay inta kale wadanka ku dhignay wadanka dhexdiisa waan kartay barnaamijkeenu waa gabagaba ayuu ku dhow yahay marka Soomaaliland ayaad hadda ku sugan tahay miyaad u soo xagaa baxday un mise hawlo ayaad ka wadaa wallahi maanta waxaan idhi 20 sano oo wadanka ka bixin oo maanta wadamada dariska jaarka gaad baan idhi waan idhay haye tee asxaab fara badan ayaan kala kulmay tee maxaa loo sidaaba leedhi haye hada waqtigu hadduu iyo galaado wax walba ni sidaaban ka jiray marka waan jecelahay Soomaaliland Soomaali oo dhan anigu filan Soomaaliyeed baan booramela وهاس بان قط على قلي يدنا ركيسنا الله بهاس بانو سيدي إكتر سومالي لان إسكو يدي ها وا إسكو وده سومالي لكن مقالة مقالة ها مقالة مقالة حق الله هديك الصورة قشنا ونجعلها إنا شو أدو غرح بدن كل يو كل مكو هاس آد يا آد أم عن إريدة يلحن كذا أيادو قاضي مقالة هرجيسة ددوينها الرير هرجيسة كلي يا كلي ويكو أبال جود الدوران مكو قبل برنامج كا
waxaanu jeclaanay inaad heesti nagu macaasalaamayso aan halaawad jidinka la mariyo xariirta la daawadaad xooliyo xareed kacad xalmooyo jacayl xogtiihayn xurmada guuriyo rag xalayn xidigu xisay aragtidaadi xagliyowday madax shood kale xamdiga quruxdooda ku xasilay xididka yuusuf baan cidka xigin xalaawad jidinka aan xaganiyo xariirta la daawada tahay adaan ku iibiyay xasanotaaska aad iyo aad waan kaa guddoomay mako mako maxamed yuusuf oo ah fanaanad reer jabuutiya oo hadda ku sugan somalilan aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa wakhtigaaga haboon ee aad na siisay sida aad nooga soo ajiibtay martiqaadka aanu kuu fidinay aad iyo aad baad u mahadsan tahay mako ka hor inta aynaan ka bixin barnaamijka yaad salaamaysaa taageerayaashaada ku sugan somalilan maxaad ku codsanaysaa wallaahi waxaan salaamayaa horta ummadda muslimka meel kastoy joogto waddankayga walaalahayga reer somalilan meel kastoy joogaan waan salaamayaa waddankayga jabuutina waan salaamayaa soomaali meel kastoo taageeradaydu joogto waan wala leeyahay ahlan baan leeyahay ahlan adigana si gaaran kuu salaamayaa xasano waxaan ku yidhi annagu ambasaada baan kaa dhiganayna somalilan noo jooga waa fanaaniinta reer jabuuti aad iyo aad salaamayaa somalilan oo dhan baan salaamaya madaxweynuhugaan salaamayaa shicibkaan salaamayaa ila waddana waan wala salaamayaa kuwa reer jabuuti iyo kuwa reer somalilanaba aad baan u salaamayaa asxaabta midba hawsha halkuu kaga jira waxaan leeyahay aad baa umahadsantihin aad iyo aad way kaa guddoomeen kolley way daawanayaan taasi ayuu ku dhan yahay oo ay marti iigu ahayd fanaanadda caanka ah ee reer jabuuti mako maxamed yuusuf mako deegaan dhammaantiin dhammaantayo nabadgelyo.